Inkastoo qaar ka mid ah hogaamiyaasha adduunka ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka, Mr. Joe Biden, haddana mid ayaa muujiyey taxaddar badan. Madaxweynaha waddanka Mexico, Andres Manuel Lopez, ayaa sheegay inuu goor hore ay tahay in loo hambalyeeyo Mr. Biden, isla markaana inuu isugu dhammaan arrimaha sharciga si loo xaliyo, isagoo tixraacaya dacwadaha ay soo gudbiyeen kooxda Trump. Uu ka candacooday in khaladaad ka dhacay tirinta codadka. Trump ma uusan soo bandhigin wax caddaynaya sheekooyinkaasi. Ma doonayo inaan noqdo kuwa aan qaangaarin, ayaa u sheegay saxaafadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, Justin Trudeau, waxa uu yidhi, waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo Mr. Biden iyo ku-xigeenkiisa oo la doortay, maadaama uu muujiyey xiriir labada dal ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha waddanka UK, Boris Johnson, ayaa isna ka mid ahaa madaxda caalamka ee u hambalyeysay Joe Biden iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxa uuna sheegay inay rajaynayaan inay wada shaqeyn la yeesho maamulka cusub ee Mr. Biden. Johnson iyo xoghayihiisa arrimaha dibadda ayaa cambaaray la kulmay isbuuc kadib markii ay diideen inay dhaleeceeyaan sheegashada aan hubsashada lahayn ee Trump ee ahayd in doorashada lagaga shubtay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Slovenia iyo Janez Janša, kaasoo maalin ka hor u hambalyeeyey Donald Trump, ayaa sheegay in doorashadu ku guuleystay iyo in lagaga shubtay oo weli aamusan wax waraana lagama hayo weli. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan waxa uu sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo isbahaysiga dalkiisa uu leeyahay ee waddanka Mareykanka. Madaxweynaha waddanka Nigeria, Maxamuud Bahaari, ayaa isna ku baaqay weyn inuu macaamili doonto Afrika madaxweynaha la soo doortay. Sidoo kale madaxda caalamka ee u hambalyeysay waxaa ka mid ah Mr. Joe Biden, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Isaaq, Star TV, Hargeysa. Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi, aad baad u mahadsantahay.